waxaa xarunta dhexe ee wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland lagu qabtay munaasabad maalinta qaaxada adduunka, waxaana ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda Dr. Cabdirasaaq Xirse Xasan oo weheliyay agaasimaha waaxda caafimaadka aasaasiga mudane Cabdirasaaq Abshir Xirsi iyo madaxa la dagaalanka qaaxada ee wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland Dr. Cali Xasan, waxaana sidoo kale goobjooga madaxda hay-adda Wally Fish in Puntland iyo Mercy USA Puntland. Dr. Cali Xasan, madaxa la dagaalanka qaaxada ee wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, ayaa ka sheekeeyay dadaalada wasaaraddu qaybta qaaxadu ay ku bixisay xakamaynta cudurka iyo la tacaalidiisa, guulihii sanadkan cudurkaasi laga gaaray iyo weliba caqabadaha jira. Saad ogtihiin, sanad walba waxaa la sameeyaa wax loo yaqaana tem, ama in halku dheg loo soo saaro meesha wax marayaan. Teemka sanadkani waa teemka projectorka ka muuqda, waxa weeye the clock is ticking, macnaha saacaddu inay garaacaso meel la rabo in la dabar gooyo xanuunkan qaaxada. Taasna waxaa lagu gaari karaa runtii wadajir guud, maaha in barnaamijka TV-da keliya uu shaqadan qaban karo. Runtii waa barnaamij aad u ballaaran, waa barnaamij u baahan islaqabasho tiro badan oo bulshada oo dhan ah, sababta cudurkani dadku u siman yahay kuma dhacayo dadka ka shaqeeya iyo dadka xarumaha jooga keliya. Waa global, adduunka dhan ba wuxuu ku hayaa mushkilo aad u ballaaran. Barnaamijkan saa ogtihiin waxaa nagala shaqeeya Global Fund-ka muddo hadda ilaa 2004 laga soo bilaabo ilaa hadda. Waxaan umalaynayaa xoog badan bay ka qabteen oo wax badan bay ku taageereen. So far annaga hadda waxaa aan haynaa xarumo ilaa 15 xarumooda. Waxaan rajaynaynaa inaan samayno mid cusub, inaan sanadkan ku darno insha allahu tacala haddaa la yidhaahdo, oo xarun cusub inaan furno. Marka barnaamijku wuxuu ka kooban yahay runtii baartanaro la shaqeeyo tiro badan oo ay ka mid yihiin WHO, WFP, World Vision, Zamzam Foundation, Mercy USA iyo wasaaradooda ah awnarkii programka. Sanad kasta waxaa la yidhaahdaa si u dareentaan mushkiladu meeshay marayso, maalin Ilaahay keeno 4,000 oo qof baa u dhinta TB. Qiyaasa idinka berdhay maalintii 4,000 oo qof maalintii hadday dhimato ka warama, waa sheeko oo sida COVID-19 oo kale ku socota Soomaa ama ka badan Soomaa. Madaxa hay-adda Wally Fish in Puntland iyo Mercy USA Cali Salaad iyo Maxamuud ayaa waxay tilmaameen inay sii wadayaan taageeridda mashruuca la dagaalanka qaaxada ee ay wasaaradda ay kala shaqeeyaan. Kulankan aad baa ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Maalintana waxaan xuseynaa waa maalinta TB-da, xanuunka qaaxada. Maalintan waxay u tahay wacyigelin in dadka la xasuusiyo ahmiyadda ay leedahay xanuunkan in lasoo maxaa la yidhaahdaa dhibirtiro ama la baabi'iyo deegaanada Puntland. Runtii shaqo fiican oo socota oo TB-da laga qabtay NTB iyo Global Fund BR oo World Vision iyo Mercy USA ayaa jirta. Run ahaantii annaga waxaan hadalkayga aan leeyahay waxaa loo baahan yahay in la sameeyo advocacy badan, isla mar ahaantaana in loo qareemo sidii loo ciribtiri lahaa, in loo helo funds badan si loo ciribtiro wax weeyaan xanuunkan TB-da. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland Dr. Cabdirasaaq Xirse Xasan ayaa waxuu ballan qaaday inay xoojin doonaan ka shaqaynta dabargoynta cudurka qaaxada. Aad baa u faraxsanahay inaan kala soo qayb galno shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee waaxda public health ama unitka TB programka ama la dagaalanka qaaxada. Shirkan si sanadlaha loo qabto oo ah 24-ka bisha March, adduunkana lagu asteeyey in la sameeyo waxa la yidhaahdo in la maalintaas adduunka laga wacyigeliyo ama xog la iska weydaarsado xaaladda qaaxada adduunka meesha ay marayso. Inaga Puntland ahaan, Dr. Cali baa ka sheekeeyey, waxaa ku yaala Puntland 15 xarumood oo ay shaqaale iyo dhakhaatiir iyo cid walba ay joogto si muxuu ahaa lacag la'aan ahna uu sameeyo baaritaan iyo daaweyn. Waxaa rajaynayaa in dhakhaatiirta iyo cid kasta oo qaybka barnaamijyada ay ka qayb qaataan wacyigelinta bulshada in muxuu ahaa fariinta saxda la gaarsiiyo bulshada. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Shirkan waa inuu furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.